السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هالكل هو برش ميديا وحين سوقاتنا إنه أمان تحرك نهبليو مقل كتير يا عقل عمر اسمانو كمدا وقاشا وميزانك علوس قبل كاسي أوضل سوقو هنبليو ودهان وتريا شعبك جمهورية السومال لنقرهان مدحوينها كون هنبليين يا سودو واشاها يك خيب قلقا حسكا كوبي سوطنات ستيري جمكمي تاسو أساسك جمهورية السومال لن كون يسقال بغولي كوبي سيقاشكينا lagaga dhawaaqay magaalada si buroo ee gobolkaasi Jubleer aqalka oo hortaasi ka hadlaya tirayna hambalyeedisa ku wajahan dowladweynaha guud ahaan gobolka awdal iyo bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku kala nool daafaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka kooban yahay iyo salaantiisa gaarka ay ku wajahan madaxweynaha iyo hadaladiisa oo ka hadlaya miisaanka iyo muga ay leedahay xuskaasi ama xafladda ballaaran ee lagu diyaar garoobayo koobii soddon guurada kasoo wareegtay qaranimadii iyo ku dhawaaqistii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa ka mid ah hadaladiisii kuwan soo socda. Waxaan halkan maanta salaan hordhaca iyo soo dhoweyn uga dirayaa 18 Mayo ee inagu soo aadan, waan aad iyo aad u hambalyeynayaa, waana soo dhoweynaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan hambalyo iyo salaan uga diro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saciid iyo qoysaskoodaba hambalyo ayaan leenahay. Waxaa kaloo ku hambalyeynayaa madaxweynaha guddida uu magacaabay ee wasiirka arrimaha guduhu hoggaaminaya Maxamed Kaayin Axmed, isagana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo ku hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo runtii u diyaar garoobaya sidii ay xuska ay salaan qiimo leh uga bixin lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyagana iyo siday ugu diyaar garoobayaan. waxaa kaloo ku hambalyeynayaa wasiirka arrimaha gudaha wareegtadii uu gobollada u kala diray oo dibeetana ku amriyay in xuskaasi mug iyo miisaanbale looga qayb galo. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Runtii annaga xagga iyaga gobolka awdal wuuna soo gaaray go-aankaasi, waxaana shir degdega isugu yeedhay guddoomiyaha gobolka, wuxuu isugu yeedhay wasaaradaha gobolka ka furan agaasimayaashooda dhammaantood, waanu siiyey amarkii isaguna mid kale uu ku daray. waxaan ku amray inay wasaarad kastaaba isa soo habayso maalmaha ka dhima 18-ka oo ay boodkooda iyo calaamadooda iyo shaqaalahooduba ay soo diyaar garoobaan. waxaa kaloo runtii xusid mudan oo aan halkan uga mahadcelinayaa sida ugu diyaar garoobeen taliyaha booliska ee qaybta taliyaha gobolka ee booliska oo runtii ciidamadii sidii ay u diyaar garoobi lahaayeen nabadgelyadana u sugi lahaayeen aad iyo aad isugu taxallujinaya wadooyinka magaalada ka baxa iyo kuwa soo galaba dhammaantood ciidanka boolisku si mug iyo miisaanbale bay ugu diyaarsan yihiin. waxaanay hadisi taxadir leh ula socodaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, xataa shimbiraha duula way la socdaan. aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. waxaanan ilaahay uga baryayaa inay nabadgelyo ku guuleeyo arrintana ay ilaahay xafidsiyo. aad baan uga mahadcelinayaa. runtii digta iyo dabcida saqaha dhexe ciidanka ka dhex socota si ay ugu diyaar garoobayaan booliska gobolku waa wax aad iyo aad wanaagsan, wax cadowguna ka noxo nastee xuna ku farxo. runtii maalintani waa maalin aad iyo qiimo u leh dadka badanku ina way ogtahay, ina malaha aad uma oga dadkii wixii 30 sano dibadood dhashay waa aad uma oga. hase ahaatee maalintani ma aha maalin muxaafid leeyahay ama maalin mucaarid leeyahay ama maalin ay SNM leedahay maaha, laakiin waa maalin ay shacabka beelaha Soomaaliland dhammaantood bay wada leeyihiin. waana maalintii ay qaateen saamaxa ee ayse saamixeen, waa maalintii ay tuureen midiyihii dhiigga lahaaye isku haysteen, waa maalintii ay walaalnimada qaateen sirta ku duugani, waa maalintii beelaha Soomaaliland ay qaateen iimaanka. sababtoo ah iimaanku hadduuna marka amni la helaa iimaan la helaa, haddii nabad la waayo iimaanna ma jiro. runtii markaasay jamceen, way salaad tukadeen, way cibaadaysteen. aad iyo aad baanan u soo dhoweynayaa maalinta. runtii waxaan odhan lahaa maalintaasi waxay tahay allah naxariistee abwaankii weynaa ee cabdillaahi subdaan timo cadde oo abtigay ahaa, wuxuu yidhi inaad sidayda tihiin iyo in kalaana saxayni 3 weeg iyo maalmo haddaan soor cuni waayo safrad laygama yaabo sarina maysa naftayda. ni walbaan 3 koor sare u taagacaho subxaanahu waa mahadaa dhib. waxaan leeyahay ilaahay dadka qaranka Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliland bari ilaa garbeed waxaan uga ducaynayaa inuu ilaahay nabadgelyada iyo dowladnimada taam uga dhigo.
intaa markaan ka gudbo gobolka aad iyo aad baa looga dareemayaa dhaqdhaqaaqiisa meelo badan oo aan la hadlay, waan la xidhiidhay Luhaye iyo Boon iyo Qulujeed iyo Dila iyo dhammaan ayaa dhaqdhaqaaq ayaa loogu diyaar garoobaya. Marka laga reebo degmada Bag, waxaan aad iyo aad mar labaad u soo dhaweynaynaa 18 May oo aan doonayo inaan ku soo dhaweeyo labada gamcood. Baan gudoomiye aad iyo aad baan sidii aad amarka u bixisay aanu diyaar ugu nahay shacabka Soomaaliland, gaar ahaan magaalada degmada Boorama iyo gobolka Awdal. Waxaan ugu baaqayaa inay dhammaantoodba soo dhaweeyaan maalintaasi. Maalin aad iyo u qiimle weeye, saan u sheeganayna maalin cidileedahay ma waa maalintii ay iimaanka qaadatay Soomaaliland. Marka la eego sida culimadu inoo sheegeen, haddaanu amni jirin iimaan ma jiro. Oo beelaha degan bariga degmada Bakay iyo galbeedka degmada Gebile iyo waqooyigeedaba dadka degan baan doonaya in la hadlo. Waa saddex qolo, waana saddex geesood. Waxa weeye nimanka reer Maxamuud Nuur oo aan ka soo jeedo tolkaya, iyo nimanka reer Maxamed oo iyaguna tolkaya ka soo jeedo, iyo nimanka la yidhaahdo reer Cumar Galbeed oo reer Abtigaya. Waxaan doonayaa inaan dadka la hadlo. Waxa weeye dadkaasi dee intii Ilaahay oo ina baray, dadkaa mar keliya Ilaahay meesha ku wada abuuray. Dadkaa laguma kala hor abuurin oo cid gooniye intoo lagu abuuray cid goonihii ma iman oo cid kalena kama daba iman. Waxaan leeyahay dadkaas meeshaas ayaad wada deganaydeen, dabadeedtana Ilaahay bay idinku abuuray. Dad isdhalay oo isku dhaxay oo wada dhashay baad ahaydeen, hase ahaateena iyagoo sidaasa babalaayadii Soomaali gashay ee isdila tiray cidba ciday xigtay dilaysay baa idinkana isku kugi dirto. Sidaasaad isku tishiin, la yaab ma lahowo wax Soomaali ka dhaco keli din la idinkama yaabayo. Hase ahaatee dadku Soomaalidu 90% waxaad moodaa inay ka soo noqotay ama ay ka kabatay. Waxaa la moodaa idinku inay idaan ka kabin oo ama aad af xumo isku haysaan ama aad gacan xumo isku haysaan ama aad calool xumo isku haysaan. Meeshaasina waxa weeye haddii aad laba xaaladood daysaan, waxaa laga yaabaa wax kasta oo kalaba waad dhammayn kartaan. Haddaad se labadaa qodob dayn weydaan, inkastaba ha gaadhee inaad ka soo dhiijisaan caanaiyo nabad, waa waxaan la arkay baabacadaa timamay ka soo bixi. Inaad caaniye ama jooga ama ka maqnaad oo haddaydaan labadaa qodob daynin inaad caana ka listaan baabacdaa tima kama soo baxayaan. Labadaa qodob waxa weeye haddii ay nimanka tolkay ee reer Maxamed iyo reer Maxamuud ay daayaan reer Cumar Galbeed ma arki karano. Taasi beentood weeyi, dembi ay galeenna weeyi, waana qalad ay gelayaan, mana dhacsa taasi. Haddii nimanka reer Cumar Galbeed ee reer Abtigayhii ay dayn waayaan, waxaan doonanaa mashruucii fulaan baan doonanaa hadday dayn waayaan, wax dhici kara maaha. Waana baabacadaa timamay ka soo bixi, caanaiyo nabad kama soo lisi kartaan, kumana dhagaan kartaan, waa waxaan dhici karan. Labadiina qoloba haddaad waxaad labadaa qodob daysaan, waxalla wixii kale buuraha jifaad hadday leegyihiin xal baad uhelaysaan. Waxaan odhan lahaa haddii ay sidaasi addan moodaysaan oo inaad isku uur xumaataan oo aad isku calool xumaataan, Ilaahay lagaga nabadgeliyo wada. Haddii sidaa wiil iyo caana lagu dhalayo wada, haddii sidaa aakhiro lagu badbaadayo wada, haddaan lagu badbaadayn cudku badbaadana la helay aan la arag. Waxaan idin odhan lahaa qolo walaaliba shan oday iska soo saara. Waan siyaasina ahayd, munaafiq magaalo joogana aan ahayn, dadkii degaankaasi asalka ahaa isku ah. Shan iyo qolo walba markaad shan ka soo saartaan, 15-kiinaasi haddaad sidaa diyaar u tihiin, anigu gogasha aad 3 bilood haddaad fadhiyaysaan idin martiqaadi, aniga ayaa dushayda saaray. Waxaanan idinku gogasha idii dhigaya halkii Soomaaliland lagu dhisay si ay arrinkiinana aad u dhistaan. Dhankiisa isagoo hadalka sii wata, Caaqil Cumar Cusmaan ayaa waxa uu saadag uga hadlay xaaladaha colaadeed ee kasoo yeedhaya deegaanada macdanta laga helay ee Seemaal iyo Boorka. Waxaana uu maamul xumo uu ku tilmaamay iyo inay xal ka gaadhi kari waayeen maamulka degmada Baki. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo ah dad aan maamulka fahmayn ama siyaasadda dowladeed aan fahmayn ama deegaanka ay ku nool yihiin aan fahmayn wey, waa dad aad iyo aad fadhiid u ah oo aan horumarka deegaanka iyo ka dadka iyo baylaha taalla aan midna ogeyn. Maalin qura weli lamaanaan arag 18 May intii ay nimankaasi joogeen iyaga oo sida degmooyinka qayrkood u tartamaya maanaan arag.
taasina waa daciifnimo iyo fadhiidnimo au maamulkaasi leeyahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka nimankaasi waa niman deegaanka la hadhay oo aan waxba wax la xigu filayn jirtin waxaana idiin cadaynaysaa waynu arki doonaa haddaanay berri iyo maanta anay wax wadwadin wax alla wax xarakaadahoo ay ka wadwadeen ma jirin in maanta wixii ka horreeyey waxaanay cadaynaysaa yacnoo xilkasnimo la-aantooda mushkiladda ka taagan bariga degmada baki waynu ognahay in dhulka abaaro badani ka jiraan sixir bararo ka dhacay iyadoo sidaa ay tahay baa ilaahay dadkaa wuxuu siiyey waxoogay arsaaqa oo dahaba buu uga soo saaray deegaanka dadkii way ku qamaameen dad kale oo aan deegaanka ahayna iyaguna way yimaadeen way deeqsiin kari waayeen dadkaa iyo waxaa alla siiyey inay siiyaan iyaga ayaana ahayd oo mas-uulka ah oo la doortay oo maayir iyo maayir ku-xigeenba ah waxaad ogeydeen in ciid dabadeetana markay sidaasi dhacday baa waxay u yeedheen iyaga iyo kuwo ka mid ahoo deegaankii ciidanka qaranka in loo keeno ciidanka markii loo keenana way isfahamsiin kari waayeen dadka iyo ciidanku waxay u yimaadeen ee dadkuna u degan yihiin meesha ciidankuna waxay u yimaadeen way isfahamsiin kari waayeen waxaad ogeydeen in saraakiil ciidanka booliska ka mid a rasaas lagu dhuftay waxa tala a kamay gelin mana ay soo qaban ciddii toogatay waxaa kaloon aad ogtihiin in dad lixdan iyo in ka badana lasoo xidhay waxalla wax ay ka qabteen ama ay ka hadleen oo ay ka yidhaahdeen ma jirto hargeysa iyo booramo dabil ku dhowobay ku xidhnaayeen isma ay weydiin ribaa dheg laga riday ismay odhan waxaad kaloood ogtihiin qof muwaadina nin muwaadina oo aan hubaysnayn oo iska xaabaya dooxyada deegaankiisa in rasaas lagu dhuftay lagana qaatay wixii au haystay dhaawaciisiina laga tegay yacni may odhan maxaa dhacay may odhan waxaasoo midhin waxway ciidankuna mas-uul kama aha dadka debare saabka iyo xukuumaddana iyaga ayaa ugaga wakiila ismay odhan oo ilaa hadda lama hayo nimankaasi meelay jiraan weli haddaa waxay hurdaanguriyaha baki ku yaalla inay wax dhaceen iyo in kalena ma ogaan waxaan odhan lahaa guddoomiyaha gobolka adigaa gobolka madaxweyne ka ah marka ay 18 mayna dhaafto haddii ilaahay yidhaahdo golaha deegaanka fadhiisi mooshin ha laga keeno xilka ha laga qaado dabadeetana laamaha amnigeed dembibaarayaasha su-aalaha weydiiyeen wixii ay ku leeyihiin meesha mushkiladii ka dhacday nimankaa ha la weydiiyey